السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ الآن تمتأ وضيال من لربنا قد أول إنسان. كسر دواد برامش كأن حيسا جارك لها. أمرتي ما ضد تطبات كيف هالمركز دواتان. تلفيش كم هذا حبنا نستر تي في. برامش كنا برا سيد أول بعد إنه هاد كده أول شرته وبرامش كين تنصده السؤال وذي قانو. برشة ذي دين تحقق إنه أردين سو ذين شني. إن كوا ذن إنسان شني دواد يال. بس تطبات كأن يهالك يسوق مقالة هرجيسة عن سلطة دوانا دواد يال دوا شهابون. برامش كين مرتي ما أدي قام معاك ناقو بلا بيكل من أحسن ناقو لنا. بليدا. سيد. سيد. ما تورن شو جا. ما تا ودي شو جا وها. ما كله ذي كله وها بخلدان ذي وح صحي كله موجود شرام. يا. قصوا حسبي هذه نمان تقول الشيء اللي يندي وح قصوا بحيد أنا ورما هي. ويا يوم كم هذا علني ساق وروح من برامج شيء لقي بقصوا حد الشكتها وح اللي حين راض لي يلا وح اللي حين راض وح لأن اللي هو شيء يلا بيو طبعا راض لكن اللي بيو طبعا كان راض حبكم ما أركه. توا عصاية ده. عصاية ده. عصاية ده. إيه. ما أركته. إيه. ما أركته كذا. وهو يدي بحال كذي هنقرار عادي يعني نقول سيرنا كذا. والسؤال كله كودين حدين شئت وحمرك وحمر النار وحبنا نحضر من يقصدنا النار لكن توحبر دمنا إيه مرك وحبر دمنا يا هذا واحد سواه ويا بهك أنقرار عيان سيد ما كله تابتو سبختي هذا إنه بختي أدمودي ما كله أنا وصعنا يا دانو حاسو ما ما لين يوم كاي يا أنقرار عبلد يا أنقرار عبلد ها وياي برامشك برامشك مرتية مات بالمها حكمة إن لو ذاك الساعة قنت مات تبى حد ودي سانو ما كتشوابي كتشوابي أنا عندك تربيس هذا أت بعد ما أتصنت هذا رو أنا يا دم ما قاعد نقول روسية كله هلا روح سنسية ما قاعد سنسية سنسية ده حد شكتا وحلي هو تشيلي يلا بيت بنا رود لكن لبيت تبان كان رود حكم ماركو وش هيدان مرا وشيطان خود دمر قرآن كله آخر يدم بيورني يا وشيطان كله ها كله شيطان هم سيد واحد دم ورني يا عنده بيلي يا سؤال كلام كويدين حد يشكتا وحدو حنا النار حدو نفس هذا النار لكن حدو وحبر دمانيا وحدو حبر دمانيا ويوم داو عمله هذا سنت هو بحسن والله لسه دو بان كله هاي برا مشكلة برا مشكلة مرتية ما ذاك بحيث في شك استعرض وما قاعد نقول بلا ويا أي مجايغو يوسف إسماعيل أدي أدنى سوريا. يوسف محمد إسماعيل حنوش هكذا وحدو حنا النار. حدو نفس هذا النار لكن هديو حبر دمانية. حدو حنا النار بالكسير على سويش. أقول علي سويش والله حكورن سا وح شيء هديو حنا النار هديو نفس هذا النار لكن هديو حبر دمانية. تملا وكلون كده. وكلون كاسن مني. Kalau kita langsung, kalau kita langsung, kalau kalau, apa maksudnya? Hei, khusus ada kabar berapa miskin ada kau makan ayam belawa ya? Baru ija, awalnya baru ija. Kau yang meruah hadis syekta, ni asu el kuchiram granisa. Asu el kuchiram. Ni asu el kuchiram. كريس أشي أشي مقرنين أتوب ما أتصنطا مرت أدو إبي مرت أك كسوة دو برا مشكا دو مقا عايقو بلا ويبا مقا عايقو سميري چام ها سميرو مرت باتا ها راس كتا فور وحدو شكتا سميرو ننعسو عيل كتشرا مقرنس ننعسو عيل كتشرا چنكا چنكا وحس مسوحات من عس وعيل كشرة دو تشينجا هاد بدو ما تصنت هاول ورنتي كسر دو برامشكو مرتي ما ذاك بحد فشن كا استعرض وما قاعد يقول بلابيا ما قاعد يقول حنا لولا عبد الرحمن محمد عقيه ويا عبد الرحمن وقلوا ناكسن عبد الرحمن واحد نوشك تا من عس وعيل كشرة من عس وعيل كشرة حوي من عس وعيل كشرة حوي الحش حش اه ترى الحش ما كان من يا حتى نين عصا عيل كتير حتى نسكت نين عصا عيل كتير وقرح ويا سؤال كلام كويتيني يا واحد شكتا وحلي وتشيلي يلا بيتوا من الرد لكن لا بيتوا من كان الرد
waxba kuma arko. Waa shaydaanka. Shaydaanka. Waxa laga tobanayaa dhowr leh. Ilix wajiga. Asha garamaayo. Aad bad walaalo umahadsan tahay mar labaadna walaalo soo dhowaan kule barnaamijka barnaamijkii martii imaada ku soo dhowaada magacaaga horeysiinaya magacaaga Mustafa Cabdiqaadir Cabdi waan dhahay waya walaalo waxaad ii sheegtaa nin casu ceel ku jira dee waa laban baan ku suureynayaa ama waa quraxda ama waa carab kunteed kale labadaas baan ila tahay labadaas walaalo haa san marani kulli dii wax ma garanay nin casu kale ceel ku jira waya su'aal kale ku idin hadii sheegtaa wax lix wajile iyo 12 indho laakiin 12 ka indho waxba kuma arko dee lixdaas waxay noqonaysaa lix qof indhala oo meel isku keeno 12 nood leh la sigra ma hayo laas mabuu dhudaa lix qof indhala oo dee lix wajile iyagoon baa 12 nood yelanaya ah inta Soomaali aad dad ma tsanta walaal ugu horreen ku soo dhawaan kule barnaamijkaada oo magacaaga horisinaya walaal waxaad maxaa Cabdi Qalin laa leeyahay maxaa Cabdi Qalin law galab wanaagsan marto kula nahay waxaan noo sheegtaa wax lix wajile iyo 12 indhood laakiin 12 ka indhood waxa kuma arko walaal garan maay ah walaal ha waxaan noo sheegtaa waye asuul ku jira asuul ku jira asuul ku jira garan maay walaal garan yaa duu walaal aan dhawayn magacaygu waxa la dhahaa Abdiqani Abshir. Abdiqani Abshir baa la dhahaa. Abdiqani Abshir. Abdiqani yo mar labaad baan galbay la soo kulanay bal waxaad noo sheegtaa nin casu ceel ku jira. Nin casu ceel ku jira. Nin sheekada ma maqalbay. Yaa maxay niyo? Ma maqal waxa wallahi ma karbay. Maqal. Haa. Nin casu ceel ku jira. Ceel. Haa. Biyo lagu shubo. Biyo ku sabaxan samaa. Ma garanay ma garanay. Waayay su'aal kale fiidinaya waxaad ii sheegtaa waxaad wax cuno nool haduu neefsadana nool laakiin haduu wax cabo dhimanaya waxaad u ruux nool laakiin ciisaasha aad ma fahmin ku celiyo su'aasha walaal su'aashu waxay koodanaysaa waxaad wax cuno nool haduu neefsadana nool laakiin haduu wax cabo dhimanaya nin su'aal aan sawro saniyo mikelida yaa labaas walaal ma garanayo yaalti wax kale ku jira garan maayo taasan ku filnaa ee su'aal kale ku yidhiinaya waxa sheegtaa wax leh wajile ya 12 indhood laakiin 12 ka indhood waxa kaas xukuma arko ya 12 ka indhood iniyo kulli qofka 12 ka indhood leh qof kulli ma ay wa shay ay gaxan malanaya kulli wax dhayrta imka aad u ciyaartiin laanuudu taman malanaya laanuudu ba 6 face or 5 faces bila 12 indhood noo leh oo 12 ka baare laga lagu ciyaaro marka i think in it tidays in maana walaal duudo aan anu u badinaya aad baad u maadsantay walaal hey walaal idinka ma walaal ugu horintii ku soo dhawow balado magacaaga noo reesinaya galab wanaagsan noo kulana aad baad ugu dhawahay markii hore Star TV ugu naan walaal yahay baash ka qiimaha badan leh magacaygu askariye Cabdi Xuseen aad iyo aad baan dhahay walaal waye sekeriyo bal ka waran barnaamijkan bulshada la wadaagay Star TV su'aalaha isugu jira diiniga iyo madadaalada wallahi walaal barnaamijka runtii waa barnaamij aad iyo aad aan soo dhaweynayo oo maatay aad faa'iido badan oo lagu kala faa'iideysanayo dhalinyaradii iyo bulshadii marka barnaamij aad qiimo badan maxaa laga faa'iideeyaa bas la tolo marka eegtid runtii wallahi wax qabs wadaarsiga iyo waxyaabaha la isweydinayo ayaa macnihii dalu kala faa'iideysanayay oo faa'iido u leeyahay way aad badal almaad santahay waxa noo sheegtaa wax lix wajile iyo 12 indhood laakiin 12 ka indhood waxa ku maarko wallahi wala su'aashan soo yar difficult ya imika su'aashan ma haya yar bedel haye su'aal kale ku diin hadii sheegtaan in casu ceel ku jira walaal walaal carabka malaha carabka bilaadanka ayaan filaya tareen ahaan ka casu ceel ku jira ka kala marka ya carabka bilaadanka ha
aad baad walaal umaadsan tahay markana galab wanaagsan ba kulanaa. Iyo sidoo kale galab wanaagsan aad baad. Walaal ku soo dhawaa runtii barnaamijku murti madaka baahay fashionka star adoo magacaaga noo bilaabaya. Magacaygu waxa la yiraahdaa Sultaan. Sultaan. Sultaan oo koran joogmaanta. Joogmaanta waa ma sha Allah inkastoo qow yar jiro. Taasada. Waxaad na sheegtaa walaalo nin casuuciil ku jira salaama garanaysaa. Nin casuuciil ku jira kulli waa waadaanta. Taasada. Wadaanta waxay tahay TB la diray marka dhooqada la geliyo laga soo saaro casaan bay noqotaa marka taas ay ku oolaan. Wadaanta. Hay su'aal kale aan ku weydiinay hadii sheegtaa waxaad wax cuno nool hadduu neefsadana nool laakiin hadduu wax ba dhimanaya. Hadaan taa sheego waa kulluunka weeyaan. Kulluunka inta badda ku jira uu nool yahay haddii la soo saarna waa mid danab iyo dalaseedab iyo waraabinada wax u dhinta marka aanu kulluunka oran lahayn. Aad baad umaadsan tahay waan ku mahadcelinayna walaal. Adeer warrintii ku soo dhabaray mushka galab wanaagsan ma kulanaa adoo magacaaga noogu bilaabaya. Magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdiqaadir Maxamed Cali. Cabdiqaadir oo ka warramaanta jawiga. Jawiga maanta magaalada aad buu wanaagsan yahay. Waxaa la dareemayaa koolli qabow. Waaye waxaad noo sheegtaa waxaad wax cuno nool hadduu neefsadana nool laakiin haddii wax ba dhimanaya. Hadduu wax ba dhimanaya waxa weeyaan waa maska. Maska? Ah. Ay markaa suuq dhimanaya kala. Ha. Suuq dhimanaya kala. Di maalagtay wax la cabsiyo sun iyo wax u dhimanaya. Ah. Suuqa su'aashaasi ay ku adag tahay. Waa han garaar ah. Ha. Garaar aanu ka socdo way ha. Ah, halaal weyn. 12 ka dhaso wax ugaad kuway. Yaa. 12 ka dhaso wax ugaad. Waa xaq min Allah igu yaa. Xaq min Allah iga. Aad baad umaadsan tahay ereyo mar labaadna gal wanaagsan ma kulanaa. Insha Allah. Gal wanaagsan ilaahay. Walaal lagu horantii ku soo dhaw barnaamijka murti iyo maada ka baxay fashionka star adoo magacaaga ku bilaabay gal wanaagsan oo kulanaa. Garab lamida walaal. Magacayga Salmaan balaahay. Salmaan. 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 Way Salmaan oo xadno shaqtaa. Nin casuuciil ku jira. Nin casuuciil ku jira. Wadaantan maray. Wadaantan. Yaa. Wadaantan casuuciil. Kulay marka la doojiyo ninka garanaya. Waa casaanaysa. Biyuhuna ay dhoqay. Su'aal kale ku tiin hadii shaqtaa. Waxaad wax cuno nool. Hadduu neefsado nool. Laakiin hadii wax cabo dhimanaya. ما هو كلهم كانوا حكى لنا فعل بس أنا شيء قوي قوي عليه صار شيء كورني سوى العرب وحدوح من النار حطون نفس هذا النار لكن هدوح حبوا ولي مانيا والله سؤال شو هذاك تانو كلهم كده سهل ما قرنا والله لو كسر دو قارن تبرع مش كجلا بناقص ما كلنا ناي تابع ناقص ما هاي واحد سمي تي والله حس مستفعل واي والله واحد نشر تاع من عسو عيل كشرة من عسو عيل كشرة والله تاجر ما يمثل هذا واي سؤال كلام كويتين حد يشك تاع وحدو حنا النال هذو نفس هذا النال لكن هذو حبوا لمن يا وحد كنا النال هذو نفسنا كنا النال هذو وحد عبد لمن يا taamna garanay aad dad walaal maadsan tahay iska murti imaad adiga magacaaga noogu bilaabaya magacaaga Cali Subaal Albal ilaahay way Cali waxa noo sheegtaa wax lix wajile iyo 12 indhood laakiin 12 kaan indhood xukuma arko lix wajii iyo 12 indhood oo markii hore wajiga yeel iyo kala badan yihiin asbalaka لح وجهي يلا بيا تبرين لون دواي الكها وهذا سلا ها انت بوي لي انت بوي ها سوايا سؤال كلام كويدنا حد يشك تاع واحد يوح عمر النول هدو نفس هذا النول لكن هدو حب دمانية دوا الدبكة ودبكة هدي بيلو شو بدو اللي مانية الدبكة هو سلا ها aad baad maadsan tahay mar labaadna galab wanaagsan ma kulanaadeen aad iyo aad kulayay adoo magacaaga korisinaya magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed aad iyo aad baan dhawayn
عبدالله سوى حد شكتها من عصو عيل كتيرة وما كان عيتها قوضت وصوتي سوى وقف عط سؤال كلام كويتيني حد شكتها وحل حي وتشيلي يلا بيو توان اندود لكن لو بيو توان كان اندود حوكو ماركو ومس عقلي ديتي مس عقلي ديتي مس قولي السؤال شو لحق قرن الساعة وحدي وحنا النال حطوا نفس هذا النال لكن هدي وحنا هدي وحبر دمنا يا هذا مدة وطبق كا مرك وحنا النال وطبق هدي ومحي هذي طيب محي هذي مرك وحنا ونولي هاي هاي هدون هدو حبر وح من تمر حويه وما كان الشيء طيب كوري وطبق marku baqtiye yaan waxa weeyo marka dabiyo ku dhacana mar hore haa ila baqtiye ya oo dabka labadaas dabka labada marka ha way waxa no sheegtaa nin casuuceel ku jira ya nin casuuceel ku jira nin casuuceel ku jira taana casuuceel ku jira haa taama ka waatay dawadayaal hadaan inta kaga soo laabano barnaamijka soo wada daawaneysay waxay su'aal iyo kala qabsaday bulshadii si qof walba uga jawaabay saddexdi su'aal ee todobaad kale idin geeyni halka ay soo qa hadan soo noqono qaybta ugu dhin qaybti labaad ee barnaamijkan awalba inay ka jawaabaan su'aalaha su'aashina ugu koobaad hadaa ino soo qabto noqonaysa sheeg nin casuuceel ku jira saad soo wada daawateen ugu arkiseen qofka basib kaga jawaabay inta badan kaga jawaabayeen bulshadu waa waadanta biyaha lagu daro ama ceelka laga daro saad ugu taqaanan hadba daawadayaal laakiin su'aashu ka duwan tahay saasi waxa weeyaan carabka dabcan hadana soo qabta su'aasheena labaad daawadayaal oo ahayd sheeg waxa uu wax cunno nool haduu neefsado nool laakiin hadii wax badhimanaya dabcan saas xad uga jawaabin inta badan dadku oo wax noqonaya dabka oo hadii biyo lagu shubo deewo baqtiya hadana su'aashina u dambeysay waxay sheeg wax lix wajile 12 indhood laakiin aan 12 ka indhood waxba ku arag sadarkiisayn dawladda waxeen dadku su'aash waxa soo dhawey ka wada gidisantay waxa weeyaan laadhuud waxa loo yaqaano waan filayaa inaan inta aan ka soo laabano daawadayaal saddexdi su'aalood iyo jawaabooyin saxda ah waxaan soo gandhig u tiyay gabagabadii barnaamijka barnaamijka alaabo waxay gala qayb qaato in la aan tood suuragal noqoseen idinka yaano wada ku kulno kamaradaan inoo hagayay waxa Xamse Axmed Saleeban injineerka barnaamijku waa Mawaarig Soomaali barnaamijka alaabo waxay idin soo saartaa anigu Faysal Cabdillaahiya barnaamijkan barnaamijka ciinku inteenu ku kulmi doono todobaadkan todobaadka xiga waxaan idin kaga tagayaa sida ayo fiimaan yaalo.